السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل أنت وعلى وناكسن دا وديالك سؤال وهذا قناة قيس رحمة وولالكين قيس ولالي المانتا ومالين تاريخي قارهان وحي مانتا وطهي مالين وين عالمك عربتا إيو قارد أفريكا ودن كمروكو أيا كبدي برتغال أما برتغال إيا راه سرير ريبك أدونك أما فيفا وورلد كاب 2022 oo lagu qabtay dalka Qatar waxa maanta ku guuleystay ama semi final ugu gudbay wadanka Morocco taariikhda markii ugu horeysay ayay ahayd wadanka Morocco inay heerkan ka gaaraan kubadda cagta sidoo kale qaarada Afrika wadan kamid ah waa markii ugu horeysay taariikhda kubadda cagta wadan kamid ah wadamada Afrika inay heerkan gaaraan ama semi final gaaraan ciyaaraha adduunka ama kubadda cagta FIFA World Cup Morocco waxay soo reebtay Spain ayay soo reebtay saad la socotiin labada wadan ee Morocco ka reesay taariikh weyn oo aad iyo aad u daweyn ayaa ka dhaxeeyso taariikhdaasi maanta kama gaareyno inaan ka hadalno tusaale ahaan wadanka Portugal ama Portugiiska wuxuu ahaan jiray 500 oo sano ka hor wadanka caalamka ugu dhaqaale badan uguna awood badan xagga ciidan xagga dhaqaale 500 sano ka hor Portugal waxay ahaan jireen wadanka ugu awooda badan ilaahay ba awooda iska leh xilligaasi wadanka Moroccana waa iska fiican yihiin waa wadan iska ladan laakiin xagga awooda waxaa ka awood badan xilligaasi hadii la fiiriyo dhaqaale iyo ciidan iyo wax walba Portugal ayaa ka awood badan hase ahaatee wadanka Morocco xilligaasi uma sujuudi jirin inkastoo oo ay jiraan siyaasiyiin qaar kood xilligaasi nool oo yara u dabacsan dhinaca Portugal ama dhinaca Portugiiska si guud hadii aan ka hadalno wadanka Morocco ma u sujuudi jirin ama warkooda badana ma yeeli jirin sida hadda xilligan hadda aan joogno wadamada awoodda leh laga daba ordo la toogsado ama loo sujuudo arrimahaasi Morocco ma yeeli jirin weligood wadanka Portugiiska ama Portugal waxay xukumi jireen Yurubta boqolkiiba konton ayay gacanta ku hayeen ama maamuli jireen oo xilligaasi Moroccana wadamo qaar oo Afrika ka mid ah ayay markaasi dhaqaale ahaan caawin jireen ama Morocco hoos imaan jireen wadamo qaar oo Afrika si kastaba ha ahaatee markii uu dhintay boqorka xilligaasi joogay xaaladdu way isbedeshay Portugal ama Portugiiskana waxay bilaabeen inay faragelin ku sameeyaan wadanka Morocco dagaal xoogan oo taariikh galay ayaa ka dhacay oo socday 4 maalmood arrimahaasi inaan ugu gudagalno rabo hadalkii ayaa la dheeraan doono dadkii taariikhda yaqaan waa la socotiin waa taqaaniin cid walba oo daneynaysan internetkaas ayay ka heli kartaa si kastaba ha ahaatee labadan wadan taariikh weyn oo fac weyn ayaa ka dhaxeeyso maanta markii ay isu soo tooseen wadanka Portugal iyo Morocco oo runtii ugu guuleysteen ciyaarta isreereebka ama semi final loo sii gudbayo arrintaasi runtii qiimo weyn ayay ugu fadhidaa caalamka islaamka guud ahaan gaar ahaan wadanka Afrika si kastaba ahaatee daawadayaal Morocco ayaa ku guuleysatay ciyaarta maanta dhinac walba taariikh ayay ka gashay Morocco waa markii ugu horeysay wadanka Afrika ay gaaraan semi final wadanka Morocco gaar ahaan uu heerkan kubadda cagta ka gaaro lama filanaynin runtii lagama filanaynin Morocco inay ka reeso Spain kasii gudubto haddana wadanka Portugiiska ka reeso lagama filanaynin laakiin taariikh badan ayaa halkan ku duugan runtii waxa maanta dhacay waxay noqon doonaan wax aan ka sheekeyn doono intaan nool lahay ilmaheena kasii sheekeyn doonaan boqolaal sano oo soo socdo laga sheekeyn doono ayay noqonaysaa runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay shakhsiyan aad iyo aad baan u qiiraysanahay ciyaarta waan dhameysan waayay maanta oo dhan ayaan taagnaa ilaa ciyaartu ay ka dhammaatay hal mar hataa maana fariisanin saasaan u taagnaa sida maaragtay istaaggeyga wax bedelaayo oo kale waxaan aaminsanahay boqolaal aniga oo kale inay jiraan oo maanta ciyaartaasi runtii daawashadooda runtii aan comfortable ku ah aad iyo aad maaragtay daneynaya inay Morocco reeso aad iyo aad baan ugu faraxsanahay Morocco waxaan leeyahay hambalyo hambalyo alfa mabruuq ayaan leeyahay Morocco nasiib wanaag waxaa taageero
قاردة أو دن أياك الدم بيسو أو أسعب تميسو أو تاغير سن انتا سيوحا أسي دور عالم كعربتا أو دن أياك تاغير سن انتي وحا يقدر نيد عيارت مركي دماتي ويل عيارتو كمد أهو يدي سقرون سوق ليه ولا عيارا يمركان أركي أياها ilma ayayga soo istaagta aad iyo aad baan u qiroode waxa maqlay wariye af carab ku hadlaayo oo oranayo nin hooyadiis u duceysay maxaa hor istaagi karo aad iyo aad baan u qiroodey waa sax geeri iyo tii ilaahay un baa ka hor istaagi karto qof hooyadiis u duceysay wiilkaasi hadda koorna hooyadiisa markuu isbeen ka reeyay sidaas oo kale ayuu u tagay shacabku ka soo bixiyay ama ka soo waday asagoo shuminayo ama habsiinayo ayaa kaameroonka qabteen oo baraha bulshada meel walba lagu faafiyay hooyooyinkeenna ilaahay ha noo dhowro kuwa hooyooyinkooda dhintana ilaahay ha u naxariisto qabrigooda ilaahay ha u waasiciyo aad iyo aad baad u mahadsantay walaalayaal farxaddaasi ayaa rabay inaan idinla qaybsado maanta waxay noo tahay ciid waa maalin taariikhi ah bisha December 10-keeda sanadka 2002 qof walba meel ha ku qorto runtii waa maalin taariikhi ah waxaan leeyahay Afrika hambalyo Morocco hambalyo caalamka carabta hambalyo ayaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantay walaalayaal muuqaalkaasi kooban intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa fadlan hadaad ku cusubtay channelka Qays iyo Raxma subscribe taabo gambaleelkana fursad u hesho notification tan iyo kulantideenna dambe walaalayaal waa walaalkeen Qays oo idin leh nabad iyo nolol ayaan idin rajaynayaa assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh